madaxweynaha maraykanka Donald Trump ayaa lala cararay kadib markii qof lagu toogtay aqalka cad bannaankiisa. Madaxweynaha oo ku guda jira shirkiisa jaraa'id ayaa waxaa ka soo dhex galay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxaana uu dhegta ugu sheegay dhacdada tan. Madaxweynaha ayaa sheegay in qof lagu toogtay aqalka maraykanka bannaankiisa isagoo ku guda jira shir jaraa'id oo uu ka jeedinayo aqalka cad. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay in ay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Trump ayaa shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrintan dhacday. 9 daqiiqo kadib markii uu madaxweynuhu dib u soo laabtay, waxa uu wariyaasha u sheegay inuu aaminsan yahay in ilaalada qarsoon ay toogteen qof hubaysnaa oo laga shakiyey. Waxa uu sheegay in qof cisbitaalka la geeyey dhacdada kadib. Madaxweyne Trump ayaa garowsaday in ay ahayd xaalad aan caadi ahayn, balse waxa uu ammaan kala duldhacay ciidamada ilaalada qarsoon ee aqalka cad ee dalka Mareykanka. Dhanka kale, ciidamada qarsoon ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen in mid ciidamadooda ka tirsan uu qof ku toogtay waddada 7-aad ee aagga Pennsylvania.